ismaqal iyo daawasho wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay halkani waddo iyo dheer media taariikhdu waa 12/8/2020 qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ka heshiiyey qodobo ay aad isugu mari lacaayeen hadda ka hor jeneraal tuuryara oo sheegay in dowladda xogta ay ka soo saartay weerarkii xabsiga dhexe uu waxweyne ka qaldaraa isaga oo waxyaabo badan sheegaya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo fariin canaana u diray sida la sheegayo wasiir cawada xoga aanu ka helay buuq xooggan oo ka taagan mas-uuliyiin xilka qaadis wajahaya magaalada muqdisho iyo wararkii u dambeeyaya maxaabiistii lagu dilay xabsiga dhexe oo magaalada muqdisho oo la ogaaday inuu ku jiray nin dowladda iyo al-shabaab la shaqayn jiraya qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararkeenna ee daawasho wanaagsan. Isugu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxa ay ku heshiiyeen qodob ay in badan isku mari lacaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka ayaa maanta mar kale waxa ay gaadheen heshiis cusub, kaasi oo ku salaysan qaabkii ay ula kala qaybsan lahaayeen dakhliga dalka oo ah mid ka mid ah qodobadii ay aadka isugu hayeen waqti dheer. Warmurtiyeedka soo baxay shir bileedka wasiirada maaliyadda dowladda iyo kuwa maamulada dalka ayaa is-afgarad looga gaadhay qaab cusub oo ka duwan midkii hore loogu qaybsan jiray dakhliga dalka. Shirkaasi u dhexeeyay wasiirada maaliyadaha dalka ayaa sidoo kale waxaa is-afgarad looga gaaray in si wanaagsan oo loogu wada qanacsan yahay loo qaybsado dakhliga waddanka. Dowladda iyo maamulada oo qayb u ka yahay gobolka Banaadir ayaa guddi farsamo u saaray sidii looga xaqiijin lahaa heshiisyadaasi cusub oo dhigaya in qaabka duwankii hore lagu qaybsado dakhliga middaasi oo meesha ka saaraysa guuxa ka dhashay arrintaasi. Shirkaasi billaha ah ayaa waxaa kale oo diiradda lagu saaray qaabka loo wadaagi doono dakhliga habka miisaaniyadda, kaasi oo ku aadanaa hoos u dhici maaliyadeed ee uu sababay cudurka coronavirus. Waxaana si weyn la isula lafa guray intii uu socday shirkaasi qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin hanaanka maaliyadda dalka iyo canshuuraha, waxayna ka soo saareen heshiis lama istiran, iyada oo hadda ka hor dowladda iyo maamul goboleedyadu aysan arrintaasi mar hore heshiis ka gaadhin. Waxa uu ahaa qodobka ugu adag ee ay isku hayaan dowladda iyo maamul goboleedyada qaabka loo qaybsanayo dhaqaalaha dalka lagu caawiya iyo dakhliga soo gala, kaasi oo u muuqday inay hadda heshiis ka gaadheen. Dhanka kale, jeneraal tuuryare ayaa waxa uu sheegay xogo ku saabsan weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo uu sheegay inay dowladdu gaasbartay. Taliyore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya jeneraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waxa uu ka hadlay iska hor imaadkii maalin ka hor ka dhacay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Tuuryare ayaa waxa uu sheegay in hub lagu sii diyaariyey xabsiga ay ku dagaalameen maxaabiistii Al-Shabaab ee halkaasi ku xidhnaa, isaga oo sheegay in hub tiro badan maalmahanba loo geynayay maxaabiista, kaasi oo siyaabo kala duwan ku gaadhay sida uu sheegay. Taliya komanda ayaa waxa kale oo sheegay in askariga asluubta ka tirsan lagu dilay bilowgii bastoolada, isla markaasina ay marin habaabisay dowladda arrintaasi, iyada oo dowladdu sheegtay in qori la isku qabsaday, taasina ay maxaabiistu kula wareegeen, balse waxa uu sheegay in arrintu sidaasi aysan ahayn. Maxaabiistu ay haysteen bastoolada badan iyo bambooyin, dowladduna arrintaasi ay qarisay. Maxaabiista waxaa jirtay sistam ayaga ay ku shaqaynayeen, iyaga oo cuntada karsada oo bacaha raashinka lagu rido hubkana loogu soo qariyay, raashinkana iyaga toos loogu geynayay, taasina waxa ay sababtay in bixihii raashinka loo soo dhex geliyo hubkaas, iyada oo siduu sheegay ay suurtagal tahay in qaar ka mid ah booliiska oo arrintaasi kala shaqaynayay ay jiraan. Jeneraalka ayaa shaki waxa uu ka qabaa in xaalado kale ay dhici karaan inta ay sidaasi wax u dhici karaan oo Al-Shabaab ay awood ku dhex leedahay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxa uu sheegay in maxaabiista shabaabnimada ku xukuman ee xabsiga ku jirta ila gaar ahaaneed lagu hayo dhaqdhaqaaqooda guud. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxaa la sheegay in uu fariin canaana u diray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya axmed ciise cawada.
سيأيا حلقة وزير قال رماد بدا سوماليا دنجرة أحمد عيسى عوض أيا وحا وكل عاية فشل كي أقوينا أبدا كدي مركي وسمية مغا عابد شرعي درعا أو وقتيا تاريخ يدي دبلوني غاية إيادا أو مغا عابي إن كبالان تدوب يلا باتن دبلماسي أو لوق رأي قاب أن وفق سنين شرعي شقالين تهي دولة دا وحالا صوبان لكي إلا إيكو إيه اللواتن ورا قضوط أو كم مغا عابي شخصي هادا أن كم مدهين شقالها وسارة دا كرا ترسلين شقالها الرئيات كه الدولة دا فدرال كه إسوماليا أرين تاني أيا وحا أي فجع كل نقطي مدح وينها قران كه كدي مركي إلا لو ذاقيا عداي مها دوكومنتي أوكو صحيحي هاي وسير عودا إلا ورد يلا وكال سويا أيا وحا أي نوع غيجيا إلا ورد يولا وكل سوياي أيا وحا إنو حقيجيا إن دنجرة عودة وما الميه إلا صورنا في كسوغنا مجالة النيروبية وما أنت دل كدب أغو صلاة كدب مركي عيقان أي فرين لغة دراي في الله صوماليا إيادة وما دحوين فرماجو أي ستو صوغة تمد فرين داس إلا إيا كو إيا الله تنقف أيا وحا الله شيغي إنو أمغا عابي سيستما شرعيغا وفق سرين الرداسي أو بوغ بضان كرنا ليسي شغالها أيا مضحنا سر إدالكا كوي الله باتكر سفير رضا سفير راكو حيي النبا إيا أغاسي ما ياشي إيا عالم كا أو أقيبي أيا وحا الله شاقي إن وحلا تشيها إيا سيستم كا شرعيقا أوسن مرسينينا إيا ضغو ضد بضاني أي شيقا يار إنا يهين ضد كاني ضد قبيلا إن توضعوكو بضاننا دنگل kala gudoomiya gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamed Maxamuud Umar Filish ayaa dib u dhigay xilka qaadisu doonayay in gudoomiyayaal degmo lagu sameeyo aqalka dawladda hoose ee Xamar ayaa waxa hoggaankeeda ay sheegeen in gudoomiyayaasha lagu soo eedeeyay wax qabad la'aan dhinaca maamulkooda iyo sidoo kale musuqmaasuq Umar Filish ayaa waxa uu tagay maalmo ka hor degmada Karana lana kulmay gudoomiyaha degmadaasi Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Karana isaga oo ku xog wareystay xaaladda degmadaasi wararkaanu helay ayaa waxa ay sheegayaan in cabasho badan oo ka timid gudoomiyaha Abshir ay madaxda gobolka Banaadir isku xilsaareen oo korgalida ashtakada la soo gudbiyay sidoo kale waxaa la sheegay in gudoomiyaha degmada Helwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle isla isha lagu hayo kadib dhowr arrin oo sabab ka dhigay karta in xilka uu waayo ayaa xilka waxaa geystay aabihiisa gudoomiyihii hore ee degmada Cumar Cabdulle Jacfaan gudoomiyaha Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan isbeddel uu ku iman doono hoggaanka degmooyinka gobolka Banaadir ayna xilka qaadisi jiri doonto taasi oo keentay in gudoomiyayaal badan ay wadnaha farta ku hayaan degmooyinka xilka qaadista gudoomiyayaashooda ay la kulmi karaan waxaa ka mid ah degmooyinka Yaqshiida oo Muuse Macallin Jumcaale uu hoggaamiyay ka yahay degmada Helwaa Kaaraanbaan Dheere iyo Daynila aan ku bilownay waxaa weli soo baxaya faahfaahin qaar ka mid ah maxabiista lagu dilay weerarkii Isniintii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho kadib markii maxabiista Al-Shabaab ay qoryeeleen kadibna ay weerareen ciidamada ilaalada ka hayay halkaasi waxaa shalay la ogaaday in maxabiista la dilay ay ku jiraan Ibrahim Maxamed Maxamuud oo ku xukunaa 15 sano iyo Maxamed oo dirir oo isaguna ku magac dheeraa Dr. Raga kuna xukunaa 15 sano waxaa sidoo kale maanta la ogaaday in maxabiista geeriyooday uu ka mid ahaa Cabdisalaam Maxamed Xasan oo ahaa sargaal hore uga tirsanaa NISA balse xabsi daa'in lagu xukumay kadib markii la ogaaday inuu la shaqeyn jiray kooxda Al-Shabaab Cabdisalaam ayaa waxaa lagu helay sanad kii 2014kii dambi ah inuu sawiray iyo xog aqoonsi ah oo la xiriirta wakiilada hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA inuu siiyay kooxda Al-Shabaab Cabdisalaam oo xil sare ka hayay NISA ka hor inta aan la ogaanin sirtiisa ah inuu ahaa laba wajiila sidoo kale la shaqeeya Al-Shabaab ayaa halis geliyay nolosha wakiilo badan oo saaxiibadiis ahaa oo uu sirtooda siiyay Al-Shabaab isaga oo markii uu horeysay Al-Shabaab ka soo xarooday ayaa waxa ay dawladdu ku dartay NISA waxa uuna noqday sargaal sare waxa uuna hoosta kala shaqeynayay ururka Al-Shabaab waxa uuna naftooda galaaftay xubno badan oo ay wada shaqeyn jireen oo ka tirsanaa NISA kuwaasi oo iyaguna sidoo kale sirdoon ahaan ula joogay ururka Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa waxa uu u sheegay dadka u shaqeeya dawladda ee ayada ku dhex jira waxaana laga guray kurka saraakiisha dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay ogaadeen
in cabdisalaam uu al-shabaab ula shaqeeyey sababa la xidhiira dhaqaalo loo ballan qaadaya. Dhaqaalahaasi waxa uu gaadhayay, sida ay sheegeen, $30,000. Waxa uu doonayay in uu guursado, lacag badanna wuu u baahnaa. Laakiin al-shabaab waxa ay siiyeen oo keliya in ka yara $30,000 ee loo ballan qaadaya. Waxaa sidaasi yidhi sargaal hadda ka hor la hadlay v o eda oo ka xog warramayay xaaladda cabdisalaam. Cabdisalaam oo ku xukunaa xabsi daa'im ayaa isniintii ka mid noqday maxaabiista lagu dilay xabsiga dhexe. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaan 15 maxaabiis ay ku dhinteen, halkaas 17 kalena ay dhaawacayeen. Cabdisalaam ayaa maanta aad loo hadalhayaa iyada oo cabdisalaam uu la shaqaynayay ururka al-shabaab, dowladdana uu xilsara ka hayay, arrintaasina ay ku fashilantay, haddana uu ku dhintay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe. Dhanka kale, Cabdullaahi Axmed Cadow ayaa waxa uu diray madaxweyne farmaajo fariin la xidhiidha ra'iisul wasaaraha cusub ee la sugayo inuu madaxweyne farmaajo ku dhawaaqo. Cabdullaahi Axmed Cadow oo ah diblomaasi iyo siyaasi hore oo rug cadaa ah ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaanna marxaladda kala guurka ee xilligani adag lagu jiro, kadib waraysi uu siiyey TV-ga Shabeelle. Cadow ayaa marka hore waxa uu xoojiyey in la adkeeyo nabadda iyo deganaanshaha dalka si looga wada baaqsado inuu mar kale dalku kala fogaado iyo dagaal la sokeeyo ay qarxaan. Sidoo kale waxa uu waraysigani kusoo hadal qaaday xaaladda uu haatani ku jiro waddanka, sidaa doorashada la filayo inay qabsoonto inta uusa sannadka dhammaana. Magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub iyo arrimo kale, Cabdullaahi Axmed Cadow ayaa waxa uu shaaciyey in ay muhiim tahay in heshiis rasmiya ay gaaraan dowladda iyo mucaaradka iyada oo la eegayo danaha guud ee qaranka. Waxaa kale oo uu carabka ku goday in xilligani laga haboon yahay magacaabista ra'iisul wasaare, isaga oo ku taliyaya in mahdi guuleed oo ah kusime iyo golaha wasiirada loo daayo maamulka inta laga gaadhayo doorasho heshiis lagu yahay. Baray minister wuu joogaa oo waa kan haddaba shaqaynaya, kana loo daayo oo mid cusub yaa lasoo magacaabina, waayo doorashadii waqtigeedii ayaa joogta. Marka hadda dowlad cusub lasoo dhiso, ma dowladda xilligani lasoo dhisay ayaa shaqaynaysaa? Waqtigii uu ka dhammaaday dowladda waxa uu hadhay dhowr bilood, ma dhowr bilood ayaa xukuumad iyo ra'iisul wasaare loo dhisi maya? Ha inoo shaqeeya midka hadda jooga, ayuu sheegaya. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xooggan oo xalay ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxani oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay gaadi laga soo buuxiya walxaha qarxa, kaasi oo ka dhacay deegaanka Makabarey oo hoostaga degmada Garbahare ee gobolka Gedo. Ku dhowaad 5 qof ayaa ku geeriyootay qaraxaas, halka ay ku dhaawacmeen 2 kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa joogtiisa laga maqlayay meelo badan oo ka mid a gobolka Gedo, balse lama oga halka uu ahaa bartilmaameedka, iyadoona gaariga uu qarxay xilli uu taagnaa deegaanka Markabey oo ku yaalla duleedka magaalada Garbahareya. Weli ma jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Gedo oo ku aadan qaraxaasi khasaaraha badan geystay. Gedo ayaa waxaa si wada jira uga howlgala ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamada midowga Afrika ee AMISOM. Soomaaliland ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay hub sharci darro ah oo deegaanadeeda lasoo gelinayay. Wararka ka imanaya gobolka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Soomaaliland ay howlgallo ballaaran ka sameynayaan deegaanna ka tirsan gobolkaasi oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Howlgallada ayaa lagu soo qabtay hub iyo waxyaabaha ammaanka dooriya, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha booliska gobolka Soomaaliya Gaashaanla dhexe Maxamed Saleebaan Gooniye. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in howlgallada ay ka dambeeyeen kadib markii cabasho ka timid shacabka deegaanadaasi. Hubka lagu soo qabtay howlgalladani ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa sharci darro ah oo dadka lagu dhibaateyn jiray. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay dadka shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada booliska si looga hortago falalka liddiga ku ah ammaanka ee mararka qaar ka dhaca gobollada Sool iyo Sanaaga. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Soomaaliland ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobollada Sool iyo Sanaaga ee waqooyiga dalka.
dhanka kale ciidamada ku sugan magaalada dhuusamareeb iyo guud ahaanba galmudug ayaa waxaa lagu bilaabay tirekoob iyada oo uu soo dhaweeyay xilligii la isugu iman lahaa shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka. Wararka ka imanaya degmada dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in diyaar garowgii ugu dambeeyey wejiga saddexaad ee shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada laga dareemayo guud ahaan magaaladaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira magaalada, waxaana sidoo kale jira tiraakoob lagu bilaabay ciidamada jooga qaybaha kala duwan ee magaalada dhuusamareeb si loola socdo xogtooda iyo tiradooda oo dhammaystiran. Ujeedka ayaa sidii looga hortegi lahaa isku dhacyo ama kala shakis oo kala dhex gala ciidamada tirada badan ee meesha ku sugan inta uu socdo shirka dhuusamareeb, oo sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan saamilayda siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horreeyaan xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ayaa lagu soo warramayaa in ay howlgalla ka bilaabeen gudaha magaaladaasi iyaga oo guri ka guri u baaraya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada dhuusamareeb. ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay baadhayaan gaadiidka kala duwan ee iskaga kala goosha waddooyinka kala duwan ee caasimada galmudug. dhuusamareeb saddex ayaa maalin kadib martigelinaysa shir ballaaran oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay.